السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا علي أكاديمي وعشر كيني لحادو مراجعو عشر كنا مانتا وحكو سابسن يهي possessive case أما possessive cases marka yihiin jamaca marka aynu eegno tusaale possessive cases waa maxay markaa possessive cases waxay noqonaysaa af Soomaali xaaladda lahaanshaha tusaalaha u horeeya aynu eegi doonaa waxa weeye Axmed iskaar baabuurkii Axmed iskaar calaamadaa yar oo imanaysa esta ka hor magaceeduna yahay apostrophe ayaa lagu garanayaa inay tahay keli ama tusaysa xaaladda lahaanshaha aynu eegno markay tahay jamaca ama pluralka the houses windows guryaha daaqadahooda guryahu waa jamac daaqaduhuna waa jamac marka halkan maxaa isbedelay calaamadii apostrophe ayaa esta kadib ama gadaasheed imanaysa saasaa lagu garanayaa labada nounba inay yihiin jamac the houses windows guryaha daaqadahooda marka aynu eegno tusaale kale possessive case singular keli markay yihiin halkan waxaynu ku haynaa 6 tusaale aynu eegno ka koobaad the boy's book is on the desk wiilka buuggiisi miiska ayuu saaran yahay the girl's bag is red gabadha shadadeedu waa casaan the teacher's pen run out of ink macalinka qalinkiisu qadkii baa ka dhammaaday my friend's teacher is from Somalia saaxiibkay magaciisu wuxuu ka yimi Soomaaliya the car's engine is fault baabuurka injiinkiisu wuu xumaaday the house's roof is old guriga saqafkiisu waa duugoobay halkaa waxay noogu dhammaaday markay yihiin kelida labada nounba ay yihiin keli matalan oo ah car's engine gaariga iyo injiinku waa hal markaa sidaynu hore usoo sheegnayba calaamadda apostrophigu waxay imanaysaa esta ka hor waxaanay tusaysaa xaaladda lahaanshaha aynu eegno markay yihiin pluralka ama jamaca tusaalaha koobaad students books arrived ardayda kutubtoodii way timi kutubtii ardaydu way timi sida doontaba the parents' cars are outside waalidiinta baabuurtoodii dabadda ayay yaaliin my friend's cars are all new saaxiibaday baabuurtoodu waa cusayb ama way wada cusub yihiin the house's gardens are clean guryaha gaardhanadoodu waa nadiif the computer's keyboard are all new kombuyuutarada keyboardadoodu way wada cusub yihiin ha saas weeye marka halkaasina waxay ku tusaysaa possessive case oo ah plural ama jamac ah calaamadii oo esta kadib imanaysa nounta hore ayaa lagu sameynaya labada nounba waa jamac waxay ka badan yihiin laba ama laba iyo wixii ka badan weeye marka calaamadda yar ee esta ka gadaal imanaysa waxay ku tusaysaa xaaladda lahaanshaha oo jamac ah aynu eegno tusaalahan ugu dambeeya waa irregular countable nouns marka waa irregular noun tani markaa waana plural marka irregular nounku waxay noqonayaan ama nounta aan caadiga ahayn oo aan esta qaadan child ama children noqonaysa waa irregular ayada calaamaddu waxay imanaysaa esta ka hor sidii ay yihiin keli oo kale laakiinse waa jamac halkani because nountu waa irregular the children's books are funny ilmaha buuggiisu waa qosol carruurta buugagoodu waa riwaayad ama waa qosol ama waa funny man's suits are expensive ragga suudadkoodu waa qaali the woman's shoes are cheap gabdhaha kabahoodu waa raqiis the people's opinion are different
the people's opinions are different dadka fikradahoodu way kala duwan yihiin taasina waxay ku tusaysaa nountu markay tahay wagila inay calaamaddu esta ka hor imanayso sidii ay tahay keli oo kale casharkeenina maanta intaasuu inoogu dhan yahay intaynu ku kulmi doono casharka dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu